waxaa baad daqiiqado yar oo kooban inaan kula wadaago geerida ku timid ilaahay uu naxariisto Axmed Aadan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa waa uu geeriyooday geeridiisana shaki badan ayay dhalisay sida loo dilay iyo inuu isaga dhintayba mid ka mid ah hoteelada ku yaalla Muqdisho ayuu degnaa gaar ahaan degmada Xamarweyne meedkiisa hadda wuxuu yaalla mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla Muqdisho baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa laakiin waxaa isweydiinaysaa sidoo u dhintay maxaana sabay intaanu gudaha u gelin geeridiisa iyo sheekada ku saabsanba waxaan rabaa muuqaalka inaan qabatid oo aan la wadaagto saaxiibadaada kale isaga iyo qof kale oo weyn ah ayaa hal qol ku wada baashaalay ama isticmaalay waxyaabaha maanka dooriyo dabadeedna qofkii haweenka aheyd ayaa timid saldhigga degmada Xamarweyne iyadoo sheegtay in ninkan uu suuxay waxaa lagu magacaabaa Wardo Axmed Abuukar saldhigga degmada Xamarweyne ayaa hadda ku jirtaa laakiin maxaa sababay in Wardo la xiro markii xildhibaanka nolol iyo geeri u dhexeeyay la qaaday isbitaalka la geeyayna waxaa la sheegay in xaaladiisu aysan ahayn xaalad nolol ah laakiin uu geeriyooday iyadu waxay sheegtay oo keliya in ninkan uu suuxsan yahay halkan ay ku wada isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriyo sawiro iyo muuqaal ayaan kula wadaagi doonaa marka kuwaas oo halkan lagu baahin karin laakiin telegramka si caadi aad ugu arki kartid maalmahan dambe magaalada Muqdisho waxaa soo badanayo ragga iyagoo guryahooda ku jiro dabadeedna lasoo sheegay meedadkooda lama oga waxyaabaha mararka qaar ee saxda ee loo isticmaalo waxaa loo maleynayaa hadda baaritaan lagu hayaa Wardo in loo isticmaalayba dilka xildhibaankan hadda ma ahan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka hadda shaqeeyo wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii hore laakiin wuxuu ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ayuu waayihii dambe ku noolaa waa mid ka mid ah xildhibaanadii dhexdhexaadka iska ahaa ee aan aad u saameyn badneyn gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayuu ka soo jeedaa magaalada Muqdisho waa mid ka mid ah sheekooyinka hadda tabintooda aadka u naxdin gelinaya bulshada dadka qaar waxay leeyihiin Wardo ayaa lagu shirqoolay waxyaaba suna ama kaniina ama waxyaaba kale ee ugu dartay waxyaabaha isticmaalayeen laakiin taa lama xaqiijin karo booliiska Soomaaliya gaar ahaan booliiska degmada Xamarweyne ayaa ku hayay baaritaan taasi oo kadibna warbaahinta loo soo bandhigi doono inkastoo xogtan ay ahayd mid degdeg ah oo aan helnay daqiiqado yar oo kooban ka hor laakiin bulshada Soomaaliyeed waa inaan ogeysiinaa khatarta lagala kulmi karo isticmaalka maandooriyaha iyo sida loogu adeegsan karo marka ragga la doonayo in la qaarijiyaba dumarka dumarka waa hubka ugu adag eena ugu fudud ee loo isticmaali karo ragga la qaban waayo ee la doonayo in la qaarijiyo gabi ahaantoodba sheekadan hadda in dumarkan ay dishay in kale xaqiiqda lama hayo laakiin booliiska Soomaaliya ayaan ka warsugi doonaa warkan waa mid degdeg ah wixii kusoo kordhanay halkan ayaad kala socon doontaan mahadsanideen.